sida uu qoray wargeyska New York Times madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qiimeynaya codsi ka yimid Soomaaliya oo ah in Mareykanku uu dabciyo xeeradaha duqeymaha military ee lagu beegsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Codsigan ayaa yimid iyadoo dawladda Soomaaliya ay bilowday weerar ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlwadeenadeeda military ee Mareykanka ay awood u yeeshaan inay weeraraan kooxda Al-Shabaab xitaa haddii aanay markaa ku lug lahayn weerar toos ah oo ka dhan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee xulufada lah. Saraakiisha Mareykanka ayaa tallaabadaas u arka inay xoojin karto ku lug lahaanshiyaha Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib dib u doorashadiisii bishii May waxa uu dib u bilaabay dagaalka Al-Shabaab isagoo hub iyo dhiirigelin ku xoojinaya ciidamada shacabka hubaysan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, saraakiisha Mareykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyn sameynayso isbeddel, halka kuwa kale ay qabaan shaki ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu sii joogi doonin waxa ay ugu yeereen bisha Malabka marka la eego taariikhda waxqabad xumo ee dawladda Soomaaliya. Madaxweyne Biden ayaa dhowaan saxiixay siyaasad cusub oo ku saabsan nuqeymaha diyaaradaha droonka ee aagga dagaalka, waxaana qasab laga dhigay in ansixin madaxweyne la helo ka hor inta aan la beegsan mintidiinta marka laga reebo haddii weeraradu ay yihiin kuwa isdifaaca. Codsiga dawladda Soomaaliya ayaa saraakiil Mareykana oo codsaday inaan la magacaabin waxay ku qeexeen mid ay dawladda Mareykanku ku weydiisatay inay si baaxad leh u qeexdo waxa loo arko isdifaac. Waxaa lagu qeexay mid Soomaaliya ay ku doonayso in goobaha Soomaaliya qaarkood loo arko aag dagaal, taasi oo ogolaanaysa in lagu beegsado cadowga xitaa haddii aanay markaas halis toosa ku ahayn ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida. Tani waxay ogolaanaysaa in duqeymo lala beegsado shabaabka fursadaha lagu helo iyada oo aan loo baahan ansixinta aqalka cad. Codsiga Soomaaliya ayaa weli la qiimeynayaa sida ay saraakiishaasi sheegeen, welina wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka si rasmi ah uma hor dhigin aqalka cad. Saraakiil Loura ayaa sheegay inay u badan tahay in codsigan uu wajihi doono baaritaan adag iyo hannaan dib u eegis oo ay ku lug leeyihiin hay'ado badan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa hore militariga awood ugu siiyey inay fuliyaan duqeymaha iyagoo aan ansixin u baahan go'aankan ay ka gaaraan taliyaashooda, taasi oo kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee caalamka balse sidoo kale kordhisay khasaaraha shacabka.